gudaha darawalada gaarka ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdi farmaajo maxamed mursal sheekh abdirahmaan ninkan ayaa isku soo dhiibay wilayada islaamiga ah ee shabeellaha hoose maadaama uu ka agdhowaa gudoomiyihii hore baarlamaanka xoga badan ayaa ku dugan waxaana suurta gashay in aan wareysano ku soo dhawaada wareysiga oo dhammaystiran magacayga xuseen maxamed xasan aan lahaa xuseen maxamed xasan naaqsana jirta waxaa jira 40 ilaa 40 inkuu meelahaas nooga waran marka hore halkaad ka timid iyo waxaad ahayd ani waagii hore waxaan ka tirsanaa waladan oo ridida ah aan la shaqaynayay haddana marka ani aan kasoo tagaayay si iskay ah maadaama awal qalbiga aan ka nacayay aan si iskay ah u go'aansan inaan iskaga soo tago waayo xaq ibaadil jin maahan iftiin inuu din isku mid maahan waxyaabaha waxaa kusoo arkay waxyaabaha meeshaan ku arkana habeen imaanina kala yihiin halkan waa danaynayaa inaad noo kala sharaxid labada farqi u dhexeeya laakiin marka hore yaa si gaar ah ula shaqaynaysay maxaadna qaban jirtay garaawal ahay gaariyan wale gaari waxaan u waday maxamed mursal sheekh abdiraxmaan oo hadda dhawaan gudoomiyihii baarlamaan horan ahaan jiray gudoomiyihii baarlamaanka ee kumadii farmaajo xukuumadii farmaajo ridadii farmaajo ilaa haddana saa la shaqaynaya naaqasana la shaqaynaysa adi muddo adii 6 sano camal isku tahay markaan kan hadda dhammaan hadii lagu daro daruurkiisa gaarka ayaad darawal ahay haa waxaan si iska u go'aansaday inaan macnaha sheekh adi cumrigayga inta ka dhaman meel oo muslimiinta waayada ku noosha inaan safarka noolaado anii familkayga marka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii farmaajo aada darawalka u noqonaysay ka waran qaabkee baad ugu shaqo bilowday waxaa markii hore xildhibaan gaari u waday xildhibaan markaan gaari u waday kabacdi ayaa ninka haddana wasaaradda gaashaandhigga wasiir gaashaandhig u ahaay inta gudoomiye baarlamaan noqon kahor mursalka mursalka marka maadaama wasiir gaashaandhig macnaha anna ii sheeg adi wasaaradda gaashaandhigga kamuna dhahaane ninkii oo xildhibaankii hore aan gaari u wadaayay aa wasaaradda gaashaandhigga shaqo iga raadiyey markaas wuxuu dhahay dowladda meeshaas ugu jirta wasaaradda gaashaandhigga ogow bis markii dambe mursal waxay soo noqday wasiir marku wasiir soo noqday mursal asigii macnaha gaarigii gaari buruuf ah sidii ugu waday mursal waa marka isagoo wasiir ah asagoo wasiir ah markaas wasiirnimasa uu shaqaynayay 6 bilood 5 bilood kabacdi wuxuu noqday gudoomiye baarlamaan haddana asagii la soo wareeyay gaarigii meesha ugu soo tagnay kii buruufka ahaa kii buruufka ahaa haddana mid kale asagii leeyahay iskiis ah ama shaqsi uu leeyahay aa u wadaayay aan darawal u ahaa 19-20-21-22 oo dhammaanayso adii 18-19-22-22 aa dhaan 5 sano waay 5 sano la shaqaynaysa saas waay haye ka waran mushaar maxaad qaadan jirtay mushaarka hadda si aan ku shaqayn jiray mar lacag la'aan ku shaqayn jiray mar waxbaa la helaayay mar waxbaa la weynaa kadib markii ugu dambeysay 2900 aan qaadanayay waxaad la shaqaynaysay mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sareeyay dowladda waa dowladdii farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka runtii waad u dhaweyd darawal baad u ahayd wax badan waad ka waraysaa maxaa kugu adkaa kusoo mar xilliga markii asiga gaari u wadaya waxaa igu adkaay macnaha waxaas aan ku jiray qalbigaan wariga ka nacay aan ka nic jiray saas ay tahay waxaa waaye fursado iyo jaanis oo macnaha ishe oo nima haysan gaariga meel oo soo wadaa meel lagu xareynaa kabacdi adana markii la diyaar garoowaay aa la wadaa adana askar aa u wardiyeynayso haddii la soo noqon askar aa ilbaa ku wardiyeynayso macnaha gaariga diyaar garow shaqada la aada waa soo dhamaa adina waa meesha la dhigaa ilbaabkaasoo masuul saarnay kama baxa gaariga saas aan ku shaqayn jirin marka waxaad ileedahay xilligaas fursad maanan haysa xilliga oo uu gudoomiyaha u shaqaynayo 24 saac meesha la seexan jiray jaanta aan ku soo baxa markaas hadda ilaahay u waafijiyey ma laguu diidayaa oo tusaale ahaan ma lagaa shakinayaa haddaad baxdid in dhibaato aan gaari inaan soo wataan sheegaya ma ogi saas mahan haa inaan anoo gaari wata soo baxo macnaha saas macnaha had gaariya la timidina hadda waxba la imaan hadda isaga xilkii waa ka degay baabuurtii waa la xareeyey dadka kale oo meesha ku jirin waxaa uu digayaa digista oo soo laabanaya ma la odhan karaa in gudoomiyaha baarlamaanka markii xilka laga qaaday shaqo in culus uusan haynin oo laga yaabo hanti badan inaysan soo gelaynin taa ayaa shaqo la-aan kuu keentay oo aad sidaas ayaa usoo tagtay ma la odhan karaa maya ma la dhihi karo lacagta ani aan qaadanayo gudoomiye baarlamaan ma siinaynin qodob ridiyaa bixinayso iyadaa soo tuurayso asaga macnaha wuxuu ku siinaa $100 iyo wax lamid ah waagi halka hayan 200 la siin jiray inta kale asaga markuu hadduu maqan yahay haddii kaleba
قاعدة شغالة دولاته مركز العقد وهرس مركز العقد وهرس العقهان العقد وراتي واحد أمصوب هنا أنا وح أصوب بحي إن مركز عريري ليش أنكو شقينا أو نلاش أنكو نول عريري أه عبسي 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 مركز هذا بعور سعرن تاعي هذا مجالس بسعتي هذا لون أصل دولاته لكن عبسي المحيط تاعي بدومي برلمان بسم الله وكفى سلام الله عليكم وضريال يمر ويندع لدى دونك مالو البوات كتوكتان هذا كور وحان شاكنا محمد مرسل إن لشرقولا يقول الدل ربضت إساق قدو إني معني الدل ربان مركي أكستيشن كوكو دراي نين كان ودريول كيسي قاس كاه شلي وحان إدين شاكنا إن قدومي هري برلمان كصوماليا محمد مرسل شاك عبد الرحمن دريول كيسي قار كاه إن ما أتصالات ويعي اسلامك اسنال طبقنا دولار وسي جرجيسي ودكتي هدنا مركل ويعي لاك وسي ويردرو الكاس باتين نقونيسا فريد باتاي كدمنا مركي سدحات لو يعي نكي لوي مدمركي لوي سنا نكي انو شالي صا هدلي مركي سي ويري انيغو ردد ما اقانو اسلامك انا معني ورئيسي ان صابون دغوى لغايا بيا لدي waakan wareysigiisa hadda baraha bulshada isagoo dhameystiran uu saaray yahay intana hadda waan idin kaga bilownay marka mahad salaad waa kuma su'aashaasa isweydiinaysa mahad salaad way lix kamid ah shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya la garanayo mid gabar la yiraahdo Naciima ay ku jirto ayaa iyaguna markaysay la waayay hadda shabaab aan loo diray hadhowna iyagu ay dhikaaro wata ayay filada ku soo noqon doonaan midda ugu darna waa midaasi wax kale oo ka daran aan ku sheegi shaqaalihi al shabaab ka aha filada albaabki kale laga soo galiyay baantay ay dhikarada cusub baa la siiyay kuwi horena waa la buriyay shaqaalihi hore waxaana qorshe u yahay ilaa iyo 2000 oo shaqaala ah oo shaqaalihi hore ee markaysay macnihi maxamed abdullahi farmaajo in meesha laga tuuro villa Somalia shaqaalihii waa la iriyay marka aniga waxaan u soo galay ciyaar inay socoto waan ogahay qodob muhiim ah qodobka muhiimka waxa weeye maxkamada ciidamada qalabka sida waxay markaysay xukun dil ah ku xukuntay nin la yiri nin buu dilay hadaba ninkii la soo qabtay xukunka lagu fuliyay macnaheedu xukunka macnaheedu lagu riday aan dhilaha walaalkiisi ninka la dilay walaalkiisa hadlaaya marka qoraalkiisa inaan meeshan ka sheego intaasii inaan maakhiradeena aan u dhigano kaydka dulmiga anagoo la dagaalamayna ninkan waxa la yiraahdaa Abdullahi Haashi Faarax ayaa laha wuxuu leeyahay ninkan ay maxkamada ciidamada ku xukuntay dil iyadoo ku eedeynaysa inuu dilay walaalkay Maxamed Haashi xaqiiqdii waa waxba kama jiraan waa macquul inuu yahay al-shabaab inuu al-shabaab yahay waa suuragal inuu wax dilay balse maxamed haashe waxa dilay askari ka tirsan dawladda waxaana baarayaasha kiiska wareysteen dadkii arkayay markii uu dhibka geysanay wuxuu leeyahay aniga walaalkay war ninkan hadda la xukumay ee miskiinka ma dilin yaa dhahaya ninka la dilay walaalkiisi ayaa sidaasi dhahay ani walaalkay ninkan maxkamadda ay xukuntay ma dilin way waxaan isweydiyay ayuu leeyahay ninkan marka xukunka dhacay ee la siidayay dambiilaha kiiskana wiilkan loo saaray lana rabo in la dilo meeqa qof oo aan maalin waliba aragno shuuto oo leh waxbay dileen ayaa sidaan oo kale dambi aysan gelin loo dila macnaheedu ninkan walaalkay la dilay baa hadlaayo wuxuu leeyahay ninka walaalkay inuu dilay loo xukumay marqaati bay leedahay ninkan ma dilin askarigii rasmiga ee dilay waa la siidayay miskiinkan baa la soo qabtay dusha laga saaray isagaa dilaa la yiri isagaana loo dilaa la yiri marka imisa qof ayaa dhibkan oo kale ku dhaca oo macnaheedu shuute uu leeyahay maxkamada qalabka sida macnaheedu masaakiin intay soo qabato ay toogataa dibka ugu badan waxa uu haystaa dadka tabarta yar ee wiilkan oo kala ka dhashay waa kan wiilkan la soo qabsaday qormadiisana waa kan ninkan ayaa waxa la yiri isaga ayaa wax dilay laakiin ninkii la dilay walaalkiisi ninka la dilay waxa la yiraahdaa
walaalkiisii cabdullaahi xaashi faarax ayaa la yidhahdaa. cabdullaahi xaashi faarax ayaa la yidhahdaa ninka la dilay walaalkiisii. waa walaalo oo isla dhasheen, waa kan. waxaa la yidhi ninkaana lasoo qabtay dadka tabarta yar ka midka ah, isagaa kor laga saaray. ninkii wax dilay oo markhaati ah lehna waa la sii daayay, askarigii dilka geystayna waxa weeye waa la sii daayaa la yidhi. islaam allow dulmi ma tahay mise ma ahan? haddii ninkii la dilay walaalkiisa uu leeyahay, war walaalkay ninkaan ma dilin, ninkii dilay waa la sii daayay, markhaati bay leedahay. haye, aaway cadaaladii, aaway islaamnimadii? war inta baraha bulshada ka hadasha kiisaskan oo kale inaad ka hadashaan baa fiican. tusaale maxamed cabdi islaaw oo kale, ninkii hilibi oo macnaheedu cali balcad uu rabay inuu dembi noocan dusha ka saaro, saasuu u xiran yahay. marka waxyaabaha dhacaya oo maalin walba dad baa la dilaa la leeyahay, qof bay dileen, masaakiintii inta lasoo qabtaa sidaan loo dilaaya? ilaahay baan idinku dhaarinaya sidaan maxaq baa. intaasaan kelmaddeena aan ku darsanaynaa miisaankeena aakhirada. laga yaaba annagoo jahannamo naloo waday, ilaahay inuu noogu naxariisto oo jannada na geeyo. kelmaddan xaq ah. dulmanaha waa in loo heliyaa, dulmigana ilaahay raalli ka maahan. muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato.